sifada weysada iyo gabagabaysiga iyo meerashada. Waxa uu niyeysanayaa weyso qalbiga ayaanu ka niyeysanayaa. Intaa dabadeed wuxuu oranayaa bismillaah. Intaa dabadeed wuxuu meedhayaa kafkiisa. قيب كميدا بيها يو سوقا دا يو كو قادان يا كفكي سميدي وانو كلو غلقان يا وحاو قلين يا أفكي سا قيب كميدا بيها وانو كو ريتشين يا وكلو غلقان يا انتهاد دبادي دوا صوتو فيا مر لباد ايوها الدانا كو استنشاق يا بيها وواكو لغلقاتين يا أفكي سا سان كان ان كميدا ايو كشو بيا وانا كسو سارا يا قيب كميدا ama fartiisa murdiso ayuu sankiisa gelinayaa oo kaga soo tufaya. Intaa dabadeed wuxuu meedhay wajigiisa isagoo ka bilaabay barta ay ka bilowmaan timihiisa madaxa, isagoo ku gaarsiinaya garka ama lafta garka dherer ahaan. Balac ahaanna waxa uu meedhayaa inta u dhaxaysa labada dhagood. Intaa dabadeed wuxuu meedhay labadiisa gacmood isagoo aad ama ka bilaabaya darafyada faraha ilaa uu ka gaaray mirfaqeynka iyo suxulka. Waxa uu ku bilaabayaa gacantiisa midig, waxa uu ku xigsinayaa gacantiisa bidix, wuxuu masaxayaa dhammaan madaxiisa oo dhan isagoo gacantiisa marinaya madaxa barta uu ka bilowmo kuna gaarsiinaya qadaadka. Kadib waxa uu ka soo celinayaa qadaadka ayuu ka soo celinayaa, wuxuu u soo celinayaa madaxiisu bartu ka bilaabo ama foodiisu. Intaa dabadeed murdisadiisa ayaa waxa uu gelinayaa labadiisa dhagood waana uu ku masaxayaa dushooda. Intaa dabadeed wuxuu meedhay labadiisa lugood xukumka ay yeelanayso in laga ziyaadiyo qadarkii sharciga ahayd ee qofka ay kaga gudisay. Ma banaana buu yidhi in laga ziyaadiyo inta qadarka ah mashruuca weysada dhexdeeda, sida inuu meedho ama uu ka ziyaadiyo saddexdii meedhimo oo wax ka badan uu meedho, ama inuu meedho ma fawqal mirfaq inta suxulka ka sarreysa ee cududda, ama kacbeynka inta ka sarreysa inuu meedhaa oo uu gaarsiiyo saaqa ama dhudhunka, ama inuu qoorta u masaxaa intaas uma bannaana. Marka uu dhameeyo weysada wuxuu oranayaa ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullah allahuma ijcalni min attawaabiin buu oranaya ilaahayga midii kuwa toobadkay ka badan wajcalnii min almutadahiriin kuwa istaahiriyana ilaahayga la midii. Sifada uu weysaysanayo sifada weysada iyo gabagabaysiga iyo meerashada waxaa ka mid ah hadaba waxyaabaha weysada buriya inay qofka ay ka soo baxaan qubushiisa iyo dubultiisa waxi sida kaadida iyo saxarada iyo wixii la mida sida neefta oo kale. Waxaa kaloo weysada buriya caqliga oo taga oo ku taga hurdo iyo mirdorsoom. Waxaa kaloo buriya inuu cuno hilibka geela. Sifada gabagabaysiga, gabagabaysigu waxa uu beddelu ka yahay dahaarada ama lagu dahaaro qaadanaya biyaha, waa haddii uu ka cudur daarto isticmaalka biyaha xubnaha dahaarada ama qaar ka mid a isagoo. Waxaa kaloo waajibiya gabagabaysiga inuu waayo biyo ama uu ka baqdo biyaha, sida inuu qofku xanuunsanayo xanuunka ay ku sii siyaadinayso. Waxaa barteeda gelaysaa ciidda oo barti biyaha waxaa beddel u noqonayaa ciid. Lama sunneeyo ama sharci maaha inuu faraha uu kala dhex gelgeliyo marka uu ciidda ama dhulka uu ku dhufto farihiisa gac ciidda. Sidaasoo kale inuu faraha isdhex gelgeliyo lama sunneeyo marka uu kafeynka u masaxayo sida uu meedhanayo. Wuxuu niyeysanayaa qalbigiisa meedhasho, waxaanu oranayaa si hoose bismillaah. Intaa dabadeed waxa uu ku caamimaya uu ku taamyeelayaa dhammaan jirkiisa oo dhan iyo timaha hoose iyo kuwa muuda bilmaa, isagoo weliba ku istinshaaqaya oo ku luqluqanaya. Waxyaabaha waajibiya meedhashada waxaa waajibiya janaabada, sida inuu iska soo deeyo binzaal madi
سيدين وقال موضوع كالي سيدا سوى كالي وحا واجبية وحي لها المالا سيدين كلمان لبختان وحا كالو واجبية إن روح الدمرة وخصوا بحد دميقي حياتكاها سيدا سوى كالي النفاسك وحا كالو واجبية إنو دنتو قف عن شهيدة هين وحا كالو واجبية قفك مركو سوى إسلامو كالي وحينو دياري عشر كان دكتور هيثم سرحان أو كم إذا مدرس أما معلم وحكده جمسد كنبي مشرف كأ أهنا معمول كمعهد سنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.